hadii ay biyaadu samareeb aad u sii cabaan naxariistooda soo badanaysa sida caawa halkan ka muuqata. Maamulka iyo shacabka dowladda Soomaaliyeed ama maamulka iyo shacabka dowlad goboleed ka mid ah dhulka Soomaaliyeed marka ay midoobaan iskuna tashadaan kana fikiraan inay isu tanaasulaan waxay muujinaysaa in si degdeg ah horumar lagu gaari karo. Reer gel mudug ayaa taasna iftiimiyey. Waa idiin hambalyeynayaa reer gel mudug. Lix bilood ama sanad ka hor dad badani kuma fikiri karin in gel mudug ay marti geli doonto shir noocan ama intan isugu iman doonto, maadaama aan lagu fikiri karin waqtigaas. Waxayna tusaalaynaysaa inaan gaari karno meel maanta aanan ku fikiri karin haddii ay ummadda Soomaaliyeed isu timaado. Shirkii halkan ka socday maalmihii la soo dhaafay, waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo ummadda Soomaaliyeed inuu ahaa shir ku salaysan isdhegaysi, isu tanaasul, kulligeenan ka doodaynay danta dadka Soomaaliyeed. Marna shirkani ma aanay ka soo muuqan wax dhib ah, inkastoo dadku ay walwalsanaayeen. Wixii ka soo baxayna waxaad ku aragteen warmutiyeedka, iyadoo bilowa laysuguna soo laaban doono dhuusamareeb si loo dhammaystiro. Xaaladda dalku maanta uu ku sugan yahay ayaa qof walba waajib uga dhigaysa inaan gacmaha isqabsano, wada shaqayno, ka saarna marxaladda dalkeena uu ku jiro, si taariikhdu ay noogu xusto inaan nahay kuwii dalka ku horseeday midnimo iyo barwaaqo. Waa bilow waxa halkan laysugu keenay, waa bilow shirkani, laakiin horumarka maalmaha kooban aan ku gaarnay waxay nagu sii dhiirigelinaysaa inaan dhammaystirno intan oo dhan. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego in dhammaan madaxdii halkan isugu timid oo hormuud ku yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya inaan ku heshiinay inaan ka wada shaqeyno sidii dalka aan ku gaarsiin lahayn meesha ummadda Soomaaliyeed ee rabto. Waxaan kaloo ku heshiinay inaan isdhegaysano weliba marka aan kala aragti duwanahay, si aan isugu keeno aragti midaysan oo dalka u sii horseedi karta horumarka dhaqaale, amni iyo siyaasadeed oo aan gaarnay saddexdii sano ee hogaagii aan dalka joogay. Intaas ka sokow, waxaan mar labaad u mahadcelinayaa madaxda iyo shacabka reer Galbeed sida sharafta ay noo soo dhaweeyeen. Waxaana idiin rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan joogitaanka idinla joogaan martida tirada badan oo idinka caawin doonto horumarka iyo dib u dhiska Galbeed.